بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استعاد نجلا سعتاني وقت كاستعاد نلا سعتان ومركلا يا معالي سليمان حسن ديري يا كلية ديني دل بروفيشنال كوليج كلية دل بروفيشنال كوليج وحي قادنا إيسا دبلوما بروغرامز أتكو بران كرتو إنجليش كا كمبيوتر كا أكاونتين كا يا مانجمنت كا waxaadna ku baran kartaa laba hab hab waa online oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta ayaa diyaarin kartaa diplomahaas habna waa offline oo waxaad iman kartaa kulliyada oo ku taala magaalada Hargeysa suuqa hoose fooqa ina afdiilna ee dal wanaaje ee ku yaala waqooyiga shirkada Telesom ee qeyriyada college kuna wuxuu ku yaala qaybta saddexaad ee waxaan si gaar ah u ogeysiinaynaa ardayda jecel barashada luqadda ingiliiska qaybta online ka ah inaan online ka u dhigeyna laba qaab qaab live ah oo toos ah macallinka ula kulmayso iyo qaab la adeegsanayo videos iyo buugaag la diyaariyay oo si fiican loo diyaariyay labadaas qaab oo aad u baran kartaa hadaba wixii inta faahfaahin dheer kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda okay waxaan maraynay lesson 8 lesson كان هو 8 excuse me ولسون 8 درس جيني سيديدات functional English chorus A1 chorus كان A1 وها A1 نهرا أي أجرى لكن A1 كان وحنقص علينا daily use English English مال ما الله الله استعماله سلاس درت سنة كعصب وحديب لجوجا عصريه لما ان chorus يدي كبح جرى كلية دل بروفيشنال كوليج كوساب سنة لغدا إنجليشيغا practical passages practical passages waa maxay practical waa wax lagu celcelinayo oo la rabo in lagu practice gareeyo passages na waa qoraalo qoraal qoran oo la rabo in lagu celceliyo marka practical passages marka waa lesson 8 how is your english standard waa sidee heerkaaga ingiliishiga How is your English standard? Are you above bar? Herkaagu miyuu sareeya oo substandard? Mise herkaagu wuu hooseeya? Haddaad rabto caddeyn kartaa above bar, her sare, below bar, her hoose. Waxaa lagu cabiraa qofka heerkiisa aqooneed. Are you above bar? Ma her sare tahay or below bar? Mise her hoose? Labadana waad dhihi kartaa. Marka are you above bar? Herkaagu miyuu sareeya? Or substandard mise heerkaagu wuu hooseeyaa your words erayadaadu are new to me way igu cusub yihiin your words erayadaadu are new to me aniga way igu cusub yihiin make me understand if I see make me understand if I see okay I mean waxaan ka wadaa how is waside your english level heerkaaga ingiliishiga wax markaad fahmi weydo qofku inaad tiraahdaa ifahamsi kelmadda what do you mean maxaad ka wadaa haduu ereygu kugu adkaado qofku waxa la what do you mean wuxuu ku siinayaa mid kale oo fudud laakiin soomaalideenu waxba ka cararaanba wax ma aqaan yes iyo no way hore uga jawaabayaan iyagoo fahmin jumladii waliga markaad fahmi weydo wax uu nin cadaana ku yiri waa inaad tiraahdaa what do you mean si uu erey aad fahmi karto kuugu sheego marka halkan u fiirso wuxuu yiri your word is new to me erayadaadu way igu cusub yihiin make me understand if I see I mean waxaan ka wadaa wuu fududeeyay how is your english level waa sidee heerkaaga ingiriisiga my english level heerkayga ingiriisku is A1 level waa heerka A1 ka ah why do you prefer maxaad u doorbiday why do you prefer maxaad u doorbiday to study inaad barato english english why do you prefer to study english ما حد دور بده إن أتبرت إنجليش. As you know, سيدا أت أكتهاي. As you know, سيدا أت أكتهاي. English English is international وعالمي. As you know, English is international. سيدا أت أكتهاي. English وعالمي. بل عشر كأين ودم يسترنا. Okay. هذا الكوسي سعودي. Also حتى. أما سيدا أكله. It is the first language. English ku waa luqadda koowaad which is the key oo ah furuhi of the knowledge ee cilmiga also it is the first language which is the key of the knowledge taasoo ah furuhi cilmiga
And that's why تحسينه وسببته I learn it and أبرته. And that's why I learn it تحسينه وسببته and أبرته. Do you feel مدر أنت some difficulties وحوجا أذيك أ or in English language أهل وقد English ك. Do you feel مدر أنت some difficulties وحوجا أذيك أ or in English language لغة الإنجليزية. Really دبتي English English كو It's not my native language. Ma ahan luqadi aan u dhashay. Really, dabti English is not. English kuma ahan my native language. Luqadi aan u dhashay. I learn waxaan u bartaa English Englishka as a second language. Luqad labaad ahaan. Qofku markuu luqadiisa luqad kale tahay oo uu Ingiriisigu baranayo, waxa la leeyahay I learn English as a second language. Englishku waxa u bartaa luqad labaad ahaan. Why? marka I learn English English waxaan u bartaa as a second language luqad labaad ahaan so sida darted difficulties adeega are many more way badan yihiin so sida darted difficulties adeegu are many more aad bay haa u badan yihiin bal qaybta ka dhiman 10 ka inuu gudubno okay have you ever spoken weliga ma la hadashay have you ever spoken to weliga ma la hadashay English native speakers kuwa u dhashay luqadda Ingiriisiga ku hadla have you ever spoken weliga ma la hadashay to English native speakers dadka u dhashay luqadda Ingiriisiga I am still waiting for weli waan sugayaa I am still waiting for weli waan sugayaa this opportunity fursadan I am still waiting for weli waan sugayaa this opportunity for sudden how is your english pronunciation how is was the your english pronunciation dhawaaqaaga ingiriisiga i pretend waxaan iska dhigdhiga to be inaan ahay a native speaker qof luqadii u dhashay i pretend waxaan iska dhigdhiga to be a native speaker inaan ahay qof luqadii u dhashay waxaan filayaa darsiga in la fahmay aan hadii aad jeceshahay inaad barato luqadda ingiriisiga ah oo aad u barato hab academic ah kulliyadda Dell Professional College waxaad uga baran kartaa hab online ah iyadoo laba qaab lagu barayo habna waa live oo toos oo macallinkii ayaa toos ula kulmaysa habna waxaa la adeegsanayaa videos si fiican loo duubay iyo buugaagtoodii oo wada socda haddaba wixii intaa dheer nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi la mid ah ku kulmi doono salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh